تلسك عيدك بوليسك إسومالي لان هيا بلشدة وقدقي مدهارات لشيغين وكوبا قي حسبك معارض كاي وطني سراكيش عيدك بوليسك إسومالي لان ورباهين تلاها اللي عيا وحاي بلشدة وقدقين مدهارات كاسيه وشيغين إن آنو أحاين من شرعيك وافق سن سراكيش واريتا سيكا اللي وحاي ده دين سيقول نمي هالكن وشيركن شرعي داري هاي إنان كشيغ نواما كقباغنو موقف عيدك بوليسكو كتاقي هاي كلن أما برنامج أفيانك جرب كدل يرضى هير قرن حسب جودني وشيء لما أنت غير ياش حسب جودني إن السمايان كلن أما يسوسو بح مالنتا جمعها بيشن أغسطس هاي كوبية طوال مالنتا جمعها جري كذا دم بقى ونكاس شيء وحنوارقنا أرهي شرعي خلاف سن markaan wareysanay wasaaradda arrimaha gudaha xafiisyada gobolada iyo digmooyinka maamulka gobolada iyo digmooyinka maroodi jeex togdheer iyo gobolka sanaag ama magaalooyinka cirigaabo maamulka digmooyinka cirigaabo burco hargeysa dhamaan ma jiraan wax fasaxa ama idana oo la weydiistay oo ay ogolaadeen oo siiyeen dadka magaalooyinka waaweyn ee inta la kala joogey loogu baaqayo soo bax ama kulan waxaanu aragnaa banaan bax sharci darro nabadgelyada iyo xasiloonida khalkhal gelinaya sida darteed anigu ku hadlaya afka ciidanka booliska waxaan ugu baaqayaa dhamaan dadweynaha Soomaaliland ee ku nool gobolada Maroodi Jeex Togdheer iyo Sanaag إلى إسكتيران أفعاشا لما كان دلني يرده إلا كعين أيو إلا سمييو آمد دوينوه أقبلان لما قعان سيان إلا قتشوك سدو وأرنش سرعي دراء دولدين أو قولان عيدا كان بنيسكونا أو قولان وحن دين حسوسين أيا عيدا ماذا غلب كسلام عيدا كان بنيسكو وأمد دي لحويه ama xukuumadaha noqoto ama golayaal hal noqoto ama dadweynaha noqoto ama ururada bulshada hal noqoto oo xisbiyadu ka mid yihiin cid waliba amnigeedu booliisku ka shaqeeya ama ciidamada amnigu ka shaqeeyaan taasana loogu yimaada uma adeegno cid gaar ah dhamaan dadkan loo adeegna waxaan loo sheegnaa wixii nabadgelyada khatar gelinaya waxa booliisku ka hortagaa dibiyada lana dagaalama wuxuu kaloo ilaaliyaa shuruucda taas ay lagu kalifaysa maanta inaannu u muujino ummada Soomaaliland baaqa uu xogayahaas ku baaqay inuu yahay mid sharci darro ah nabadgelyadana wuxuu dhimaya marka intaas oo magaalo la rabo dad in la isu soo saarsa in la isu soo saaro waxaanu kaloo sheegaynaa ummada maalmahan inay jiraan afcaal badan oo nabadgelyada rool lagu khalkhal gelinaya amniga ciidanka nabadgelyada ama ciidanka booliska waa la weeraray rag baa la laayay xafiisyo la weeraray hay'ado la weeraray baabuur baa la dhacay rag waxaa ku kacay baa wadanka jooga oo wareegaysanaya buuraha marka falalkan dadka loogu baaqayo ama afcaasha loogu baaqayo isu soo baxyada iyo kulanadan kuwa ay iskaashadaan waxaan loo aragnaa inay taa iskaashanayaan oo khatar soo baxayso amni booliskuna taa wuxuu heegan uga yahay oo diyaar yahay inuu ka hortago dhammaan ummadda Soomaaliland waxaanu ka codsanaynaa inay booliska ku gacan siiyaan ka hortagida wixii afcaal nabadgelyo darro ah dhalinyaradana la ogaado sida loo kicinayo dhammaan laynu ka wada hortagno amnigeena ka shaqeyna iyo nabadgelyadeena macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama Dahab Shield si aad u hesho simkaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom macmiil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam
هجر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل صوغشو قرقاقا حفيزكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121